maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoose dhexe ee Ubay bin Kacab ee magaalada Boorama ayaa abaal mariyay 10 arday ee ugu sareeyay imtixaanka shahaadiga degmada Boorama, kuwaas oo ka tirsan dugsiga hoose dhexe ee Ubay bin Kacab ee magaalada Boorama. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan maamulka dugsiyada Ubay bin Kacab ee magaalada Boorama, macalimiin, marti sharaf, waalido iyo dhammaan ardayda iyagu ku guuleystay 10 arday ee ugu sareysa kaalmaha imtixaanka shahaadiga degmada Boorama. Waxaana halkaasi laga soo jeediyay hadallo u badan dhiirigelin iyo bogaadin ardayda lagu dardaarmayo inay dadaalka halkaasi ka sii wadaan. Degmada Boorame sida ay soo saartay wasaaradda waxbarashadu iyo sayniska ee gobolka Awdal, degmada Dila unba ay naga horreysay, laakiin gobolka Awdal oo ay ugu horreysay magaalada Boorame, dugsiga hoose dhexe Ubay bin Kacab ardaydiisii baa gashay kaalinta koowaad. Marka maadaama dugsigu halkaa u gaadhay, waxaan isla garanay in ardaydaasi la maamuuso oo qadarkooda la sheego. Dugsiguna maadaama wax weeyaan uu ka mid yahay dugsiga aqooneed ee ardaydiisu ay muujiyeen, runtii inaan aan bandhigno oon u sheegno waalidka iyo dadweynaha daneeyaba iskuulka iyo dhammaan gobolka aan joognaba. Marka runtii taasi oo aan anino ahayn runtii markii u horreysay ee arday ay ku guuleystaan kaalinta koowaad ama waxa weeyaan darajaalkaas kale ay soo gaadhaan mar iyo 2, 3, 4, 5 maaha, waana dugsigu waana la yaqaano, caan buu yahay. Intaasoo jeero hore ayaa dhacday markaa dugsigu ku guuleystay kaalmo muuqda oo waxa weeyaan gobolka meel fiican runtii uu ka gaadhay ama ugu horreeyeyba. Marka tanna runtii tiyun bay daba socotaa. Marka waxa weeyaan waxaan markaa isla garanay maamul ahaan iyo macalimiin ahaanba ardaydaasi aqoontoodii iyo kartidoodii runtii muujiyey inaan xusno oo la sheego oo nidaahno jasaakumullahu khayr, ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigaad barateenna haynagu anfaco. Waxa weeyaan sharaf iyo qiimana waxaad u yeeshee gobolkiinnii iyo iskuulkiinnii iyo laftiina labadaba. Marka arrinteennu barnaamijkeenni maanta u daarana taasay ahayd, arrinta aan ka hadlayna maanta taasay ahayd. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa furitaankii, waa maamuusidda sanad dugsiyeedkii lasoo dhaafay ardaydii dhammeeyey 2021 fasalada 8-aad. Aad baanan ugu faraxsannahay kaalinta ay ka galeen tartankaas sanad dugsiyeedka gobollada Awdal iyo Soomaaliland dhammaanteedba. Waxaan rajaynayaa in kuwa dambana ay kuwana qaadan doonaan. Intaa Fariid baa yidhi, waxaan ku darayaa weliba waxaa intaa dheer in dugsiyada sare sannadkanna dhammaantood 200 qadaadiicdii sekondariga gashay hal arday aanay ka dhicin, taana waa bishaaro labaadiyadna. Aadna waan ugu faraxsannahay, waan u mahadnaqaynaa waalidiintii, macallimiintii soo tarbiyeysay iyo dhammaan intii ka qayb qaadashay imtixaanadoodaasba. Dugsiga sare iyo kuwii dugsiga maxaaday dhexaba ee ka baxay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa sanadkii 2020-ka waxay muujiyeen runtii dadaal aad u weyn. Waa kaydinka laynaga rabo. Waxay noqdeen 241 arday baa ka galay secondary-ga form 4-ka. 241-kiiba waxay galeen jaamacadaha ay galeen hadda. Jaamacad kasta ay noo lahayd ardayda noo soo dira. Waan ku dawaqnay maxaa bari ahaan oran. Iskuulkiina maxaa been xabad ka dhicin. Iskuulkiina ugu dad badnaa si loo hayay. Dugsiga dhexana runtii waxay muujiyeen kaalin aad u weyn. Oo marka maxaa ay gobolka la eego degmada Boorama ardayda iskuulkan ugu sarreysay kaalmaha hore ahayd. Waa dadaal runtii la rabo. Waxaan leenahay ardaydaasi dadaalka iyo halkaa waxay ku gaadheen waa macalimiinta, waxay ku gaadheen sida loola dadaalayo. Waxaad arkaysaa hadda iskuullo caqligooga iyo garaadkooga uu noqday inay iyagu raadsadaan ardayga dadku ku soo tabcadeen inay imtixaan baa intaan ka qaadnay yidhaahdaan waxaanu fadhiisanaynaa iskuulka. Koogiina soo arayayo iskuullada kale u imanayo. Waa ceebaha yaalo runtii
ee maxaaday wax laga bartay ahayd iskuul soo saar way kiisi oo kiisi soo arayay oo iskuulada kala tagale iskuul dad kale ku tabcadeen inuu yiraahdo maxaaday imtixaan ka qaaday intu laba eray ka qaado yiraahdo halkan ii fariiso oo waxyaabo maxaaday lagu yaqaan iskuulada laakiin waxa la ogaaday kuwa ay halka geeyeen xagga horaa galaan markay foofoorka noqdaan kuwa aanu haynay soo ariyeen unbaa noqon doono kuwa ka sarreeya haddana insha allahu tacaala waxaan markaa idinku waaninayaa khaasatan gabdhaha juhdi aada u fara badan bay wadaan waa loogeey kaalintay maanta ka joogaan ardayda kuwan adda eerka ka soo baxay noo yimiday iyaga tartanku halkaas uga bilaabmaya oo imtixaankii waanu qaadnay wuxuu noo dhammaaday khamiistii sabtida aanu soo saari doonaa waad arki doontaan iyagoo kaalmaha ugu horreeya aanu ku soo dhejinayno insha allahu tacaala haddii alla yidhaahdo guud ahaan idinkana waxaan naga rajaynaynaa qoladiina eerka ah idinka hormood u ah ardaydaas kuwa yaryari waxay ku dayanayaan kuwa waaweyn awrba awrka horu socodkiisa leeyahay eerka iyo sabanka iyo sigiska iyo shanaadku waxay sameeyaan ayay sameynayaan kuwa yaryar maxaa uulada iyo labaadka iyo saddexaadkuna idinka laydinka rabaa markaa aqoonti inaad kor u qaadaan inaad dadaashaan insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala munaasabada munaasabadeeda inaanu halkan ku qabano dhowr iyo toban gabdhood oo kaalmaha ugu horreeya galay oo aanu runtii usoo diyaarino xaflado waaweyn aanu halkaana ku soo dhaweyno oon halkan insha allahu tacaala ugu qabano xaflada waaweyn oonu ku soo dhaweynano insha allah waxaan ugu keenay waa fadli ilaahay weeyaan siyaasi daraaddeed midhihii ka soo baxay baa noqonaya midhaha fiican ee maanta meel walba lagu faanayo farxad bay tahay maanta inaan iskoolkaygii mar labaad 13 sano kadib aan anigoo maaragtay ardayda matalaya oo bimathaabati ardayda ku matalaya insha allahu tacaala aan stajka soo istaago oo ka hadlo mahad mar labaad waxaan celinayaa waalidiinteydii igu soo dadaalay marka labaad macalimiinteyda waa daba fadhiya oo cumar fariid iyo mustafa labari iyo mustafa iyo tubeec oo maamulahaygii dugsiga saraa farxaddaasaan la wadaagaynaa iyaga iyo waalidkoodaba dugsiyada waaye bino kacab waxay soo jireen muddo aada iyo aada u dheer jamhuuriyadda somalilan imtixaanka shahaadiga dugsiyada dhexe waxaa la bilaabay sannadkii 1999kii dugsiga waaye bino kacab ee hoose dhexe wuxuu ka mid ahaa iskuulladii xilliga imtixaanka ugu horreeyay ka qayb galay laga bilaabo xilliga oo iminka laga joogo muddo dheer 1999kii iyo maanta oo la marayo 2021 dugsigu wuxuu ka soo hooyey imtixaanada kaalmo aada iyo aada u kala duwan oo qaarkood lagu siiyey dugsiga shahaadooyin yaalla xafiiska dugsiga iminka yaalla oo maraga ayaa dugsiga la siiyey oo muddada imtixaanku socday dheerayd dugsiyadooba ibnu kacab waxay markasta ku dadaalaan tayeynta waxbarashada tayeynta waxbarashadana waxaa uga horreeya macalin wanaagsan waxaan qiraynaa dhammaan macalimiinta dugsigooba ibnu kacab joogaa inay yihiin dad akhyaara oo wanaagsan yihiin oo taya leh axmed diryacil tire warbaahinta awdal media group magaalada boorama